waxaan idiin sheegayaa wax khilaaf ah oo u dhexeeya qarankan mas-uuliyiintiisu ma jiraan. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay maamulka dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Maayar Mooge ayaa sheegay in ilaa madaxweyne ilaa qofka u hooseeya laga siman yahay gurmadka. Arrinta waaheen waxaanu xusay in shir hadda ay ka soo baxeen lagaga arrisanayo gurmadka dadkii ku waxyeeloobay suuqa waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa. Arrintaasina laga siman yahay siduu hadalka u dhigay. Ummadayda waxaan u sheegayaa dhibta maanta ina haysataa iyo xilliga adagaynu ku jirno, waxaanu nahay qaar mas-uuliyiin oo garanaya mas-uuliyadda hayaan. Waxaa lagu wada hawlanyahay sidii loo shaqayn lahaa ee dadka dhiban loogu shaqayn lahaa. Waase laga yaabaa mararka qaarkood warar been abuura inay dadkayga dhibaataysan dhagahooda soo gaadhaan. Anaa hadda idiin sheegaya, ma jiraan wax khilaaf oo u dhexeeya madaxda qaranka wataa la wada joogo. Toddobadii subaxnimo ayaa la fadhiistay, hadda oo saacaddu ay tahay kowdii duhurnimo ayaa shirkii laga soo kacay. Waxaa la wadaa iyadoo loo adeegayo dadkayga dhibaatadu gaadhay sidii markaa loogu adeegi lahaa ee dhibaatadooda markaa wax looga tari lahaa. Qaranku waa midaysan yahay, hawshan waa u midaysan yahay. Wax alle yaale wax khilaafa oo jiraana ma jiro. Mas-uul kasta iyo hay-ad kasta oo qarankani leeyahayna sibay uga qayb tahay, looma kala hadhayo madaxweyne ilaa halka ugu hooseysana, waa arrin loo midaysan yahay. Markaa dadkayga waxaanu ka jahil saaraynaa in wararkaas soo gaadhay aanay waxba ka jirin. Qaranku midaysan yahay, hawshan u midaysan yahay. Xilliga adagna ummadani waxay u baahan tahay inay mid ahaato oo ay wada jirto oo ay gamcays qabsato oo dadkooda markaa dhibaataysan loo wada adeego. Qarankuna madaxdiisu intaasunbay ku fogan yihiin, waana sababta keentay in mar kasta iyo goor kastaba guddigu ay go'aamiyeen in si joogta laydinla socodsiiyo waxa socda iyo awaamirta ka soo baxda guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa waaheen. Anigu waxaan ummadayda ugu bushaarinayaa, una sheegayaa, una ballan qaadayaa, hadday igu qabsato inaan u noqdo dhulxaadhe, waxaan u ahaanayaa dhulxaadhe. Qof walbana mas-uuliyadda la saaro ee loo doorto ayuunbay tahay inuu guto. Hawshan la hayana waxaa guddoomiye nooga ah oo nagu daba fadhinaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta, waa ka nala jooga shirkana isagaa daadihinayay. Marka adeer ma jirto meel aanu ku abaabulno dadna ma jirto. Maalintii dadkii la abaabuli jiray ololana maaha, nin waxaan ahay maalintii uu kambeynka ku jirayna garanaya waqtigu ahaa, maanta uu mas-uul yahayna waqtigeeda garanaya, maalmuhuna u kala soocan yihiin. Ninka ku celiya baan ahay, nin kala yaqaan baan ahay maalmaha. Marka maanta maalin xil la kala doono maaha. Madaxweynaha qaranka, maayarka, wasiirka, madaxda hoose, madaxda waaxaha wasaaradaha iyo shaqaalaha, adiga hawshan waa loo simanyahay.